كلا مركو دراري يا لبنين دوكتاي يا لبنين دوكتاي باقي هذاك دراري قربنا سوى له وانا ذكر الله ميوي هلك اللي بين كل أني يقولي وريج بلي وأنا حيو أنا لو من عبي شري ما أنت شانس أنا أنا جيل كعب أيا نالك كهلا جيلو جيل فوري قاري ماي هكذا بفولو هاي فيت والله زال فوري ده تاني قلت تاني كه وحيوان أود يقود له أنت بدن الله يراه ضد كوا حولي هي صاحب ما دام أنا وحب جار سنين أنا جانا أرك يا واحد أرك ثاني هرر هاي جاي شوغان إن كدو كنتن جيلا أحو جودنا ديابس ولا كده ما تتصير نبض يا مانا يا كده حمريا ما شاه قوبتن إيه مالمه هو كل دوين مالمها خميس يجمعه ومالم جاروا إن تذكر هل كان يمادان كود الحسن سدوا كلنا عن جيل صافي هل كان يكيلان ما أنتوا جمعها وح هل كان كود الحسن يسمر كاسنا جيل يعانيسا هوش وضكوا هولا صاحبكم إذا قيبها كل دوين إيه وربعين تا وح هل كان كود دوين يعني مقاله يقص سدوا كلنا لما يو عبيا عنها جيل الله قال يسوم وح بربر كي جتاجن صحفي أحمد سيكو oo isaga iyo kamaradiisi iyo moobilkiisa ba halkani ku dalxiisaya oo geela dhaxsoo Axmed Sadow aad iyo aad badmaha santahay maxamed maalin wanaagsan waxaan joognaa xarada hooyo dhan oo ku taala galbeedka caasimada Hargeysa waxa xero caana geel oo isla markaana caanihi geel oo fresh halkan iyadoo ay marka lisayaan ragii geel jirayaasha aha oo caanihi lagu diyaarinayo in maanta goob joognahay marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in MMTV iyo maxamed aan darbay maanta halkan joogan waynu ka soo qayb galna dhamaanteen xaradan caanaha geele ku taala galbeedka Axmedow suuf iyo dad badan oo Hargeysa joogay isla waxankeedii buuqeed kuma horayaan meeshan iyo jawgeeda bal sawir ka sii jawiga iyo nicaawd halkan ka dhacaysa sida ay tahay wallahi horta dadka badankiisu marka xilliyada jamciyasho kale waxa muhiim ah in dibadda u soo baxaan way magaalada ka soo yarbaxaan maadaama ay tahay maalin laga nasanayo shaqooyinkii oo dibadda loo soo baxayo marka halkan dad badan oo aan ogeyn ba jira xaradan inay jirto dad badan oo jecel inay caano geel oo fresh helaan ba jira oo aan ogeyn marka waxay noqon kartaa fursad ay iman karaan ku dalxiisan caano ku karaan jawi fiican ku heli karaan waxa taagan guuleed cunaabi oo isaguna kamid ah suxufiyiinta maanta halkan caano geel u soo doontay ee ku dalxiisay guuleed Sadow والله أندر سو دو أنا كده وهاي هذا قال لفترة كأنه كويس سو دوين يا حردها عنها لفترة كأنه قاعد يقول دوا صاعنا دوا تي ما صوم مقال دوا ما لي شو بقى هل كان يو بال بالكور هالتي قلت والله شو بقى يعني وحوي هان شو بقى ضيع ضو قرح بدن قابتن أو كنت على واح قلبت ك كنترول ك قلبت مقعد هرجيسة واللي بقى مال عن الجريان ودوين شبرها عدك ولا مغلا يا جيلينا أنا كحريسي هاي عانينا برتها لغوش ويا هدو تونين عبي دونا عاجده أنا ونص وقعد أنا لين عندرو وين تبغى نتي سواء كي يو تام غير جيسي ها ها بل شو جاي شو جنس بربرك وصل والله نيو دوا عري لو وين شو جاي سواء ويا هاي بدن كده وادي أرتو بوك أو ماذا حق قادمين شو هذا مهرس ترى كنا في سبوق ويا هذا استراتيج شغ مالك سوا بوك شغايا يبنان با لكن هالكن ده واحد مغلا يسون إذا جيلا شبرها وح كلو خو صرع يا مشرتو يا طبعشة مرك وتشو تشو دافع وتشو تشو دافع وح لين هاي ولي بدأ ده يوجا مال ما خميسة هاي قلي ما توه تجمع به مال ما خميسة ها مال ما تجمع ها مال ما يوجا فصح هو كلاوة تدك وح يرو ناسين يتشو جاس خلاص مشتانه إحلي ده نخلاص سكي ما دان كوبها عن جيل كو كلا ملها بنانا ده وكلم كان مل بنانا كطالا oo aad iyo aad u qurux badan wali ba roobkana helay oo arkiisii dhirta siday ha dhirta siday grooftaa aad ba sii tahay haa aad dhirta waxa u diyaarsan
عقدنا واحد ودي أرسنت عندرو أرت مك ولا عنا لعبية علامك هو لك الوعب كذب باقية إن الله خلوه قاطع لك وير طبعا سليم نيو والله عند ما تسويني سيدنا ويكون يا ما سحب ويا إن داود يا من يرد هالكني قلبته كده ما شاد يا عناها قيل يا عبي دم يا وحكم ده إن هدا على بافس بكم ده وكم ده من يرتا غير سماليلان والسودو أدم ما تنتي عندر وحنا عدو فرح سنة هاي galabtoo jimcaha inaan ku jimcaysanayno koonaha galbeed ee magaalada Hargeysa ku dhow naas abaarso ee waxaan joognaa hooyo dhan oo runtii waa xus iyo xasuus geeleena ee iyo dhaqankeenii hore oo mooday imikay in dib aan ugu soo noqonayno ee quruxdu lahaa geelu iyo quruxdu ay lahayd ee dhaqankeenu u lahaa aad baan ugu faraxsanaynaan inaan galabta imaado oo nimaadno ee hooyo dhan ka soo qayb galo ee wad maatsadaadna inaad banduuda iyo jubigan iyo geelan iyo baldad badan idimo uga sawirka sidalkaan ugu waxaan leenahay runtii geela wax laga dhareegsan yahay sida suugaanta loogu amaanay wax laga dhareegsan yahay sida heesaha loogu sheegay sida quraanka ilaahay ugu amaanay waxaanu ka mid yahay waxa ugu wanaagsan ee dhaqasho waa geel exactly faga si yaa iyo dhaqasho geel faga idaa si dhowray oo dhaqasho waa geel ha marka in xuska waxay runtii muujinaysa ahmiyadda geelu ku leeyahay nolosheena iyo nolosha jirtaankeena marka in sidan oo kale loo xuso geela oo looga ganacsado xitaa caniis haday noqoto iyo haday noqoto noloshiisa kalaba waxay runtii kusoo kordhisay bilic iyo in dadkeeni ay ka raystaan maqaaxiyihii magaalada iyo meelihii la fadhiyey lay dhala yimaado caanaha geela la dhamo geela waqti lala qaato dhaqankeena lala barto hudayde suugaan badan baa geela loo tiriyey heeso badan bay fanaaniintii hore u tiriyey kuwan dambe laftoodaba kuwa ma ka xasataa waxaan jecelahay heeska geela marku dararayay labanin dugtaayay labanin dugtaayay baqiyada ku daraya garab wanaagsan walaalo caweys wanaagsan damaashaad wanaagsan cabdiqani soodhow walaalo dhowahay maxaad antar bal maanta xerageel baynu joognaa oo dad badan baa jooga adiguna ka mid baata dadka jooga bal halkay joogeeda wallaahi halkan joogeeda lama soo koobi karo waayo buuqii magaalada ayaanu halkan uga soo leedhbaxnay layd halkan waxaad ka helaysaa layd iyo caano faresha waayo imiga Hargeysa waxaa ku badan ma garanaysaa caanaha artificialka ee dadku cabbaan halkan waxaad ka helaysaa caanaha iyo darayo dee imigun geela laga soo lisay aniga weliba reegi weli baan ahaayo caano low min cabi jiray maanta jaanisaan caano geel ku cabo ayaan halka ka helay marka waxaan leeyahay bulshada reegi welida aad dan u salaamaya halkana way igala socdaan waxaan leeyahay dinii caano geel umaynu caano low umaynu dhannaaye caano geelana aynu dhanno oo aynu marmar xagga u soo fakanna caano geel goobta ciiseed baan ku kulanay saaxiib bal soo dhow halkay joogeeda maxay wadar waa dhowahay walaal dabcan waxaanu ku kulanay goobtan ay ku sugan yihiin geelu maxamedow geela ilaahay waa quraankiisa wuxuu ku yidhi afalaayan duruuna ila alibili kayfa khulaqat ayad quraan ilaahay wuxuu yidhi marka ayadda quraanka ee uu ilaahay geela ku sheegayo abuurkiisa qaab dhisaynkiisa waxaasoo dhanba waxaa xusid mudan baryaadanku inay aada u jecel yihiin geela caanahooduna wax tar fara badan baa laga helaa xerada laynu ku sugannahay waxaa la yidhahdaa hooyo dhan hooyo dhan dhan baa la dhahaa dabcan waynu soo raacnay adu waxaad ka mid ahayd baa malanayaa tan adiga iyo seeke iyo tiimka ka baqaybad ahayd xerada maanta ee geela dee ka yaacay anu dee laakiin reer miyo baa nahay oo dee nolosheeda intii ugu qurxa baday dee miibaa kusoo qaatay marka xataa haddaan kalni seliftergeeda waxba la sheegi waa iskadaa walaalo marka horta xeradani aynu ku sugannahay ee hooyo dhan iyo caanaha geela iyo goobtan jawigeedu aadka u quruxda badan yahay maadaama aynu nahay bulsho soomaaliyeed oo inta dambe dawaatan xanuunaya wax la sheegayo ee cuntooyinkii laynoo soo dhoofiya xanuun lagu sheegayo inaan dib ugu noqono maxayada cuntooyinkeenii asalkaa caanaheenii asalkaa yaxya cabdi abaash baa waxa maasooyinkiisa ku jirtay maasa uu leeyahay baa jirta oo idhaahdo anoo midho daraya goosta miyaan daweraa facayga buu odhanaya wuxuu odhanayaa maay cab marka
horteen ugu caanaheen dhayda haysana wali badan yarada inta dambada magaalada arhurta ku dhalay ee ku maxayday ku dhaqday waxaan aad iyo aad ugu boorinaya arhurtooda inay ku anqariyaan caana geel hadba aba caana xooleed kulba holta wixii la heli karo ayada soo tagay musafa shifo inta badan geela dadkeenu hore suugaano kala duwan bay ay u qaadi jireen haasale oo hal xiray in maahmaah yale oo dimagaranaysa heesa hawlood yale ha kuwaas wax ma gaasada wan iyo horta waxa la oran jiray waxa la xasuustaa in marka geela la sii wado kale ayaan xasuustaa ayaan oran jirnay geelu geel fuulay gaari maaye hakadaba fuulo hey fiit waxaan soo fuulay dadka kale tabiga aan way jiraan maahmaahyo fara badan iyo suugaan geela loo tiriyay oo ka mid ahayd aanan aakhirni ma geel ahayn lama amaanayne aakhirni ma geel ahayn niman geel lahayn lama amaanayne habra Soomaaliyad ba lahaa yaani kal gacalka geel ay u baa la taaray ayuu yiri aakhirni ma geel lahayn lama amaanayne ha tabnaani toro kaasan yiga laftoodu ha kuwa magaca sada wani uta kuwa de maxan xusuusan bay kooli horta aan geel ma cabine aanaha cabuurto waxay la jooga mid kamida in geelciyaasha geelani iyagu raaca sidoo kale na leysa saaxib soo dhaw magacaaga waa dhaw waa magacayga waxa la Mustafa Axmed Maxamed Muuse Mustafa Axmed Maxamed Muuse ha Mustafa wuxuu xiradaadii hor ku soo booqday idinku marna geeli la sii marna idinku caanihi wado hawshoodi wada bal warran xiradan geel baato iyo geel oo warbixin naga sii tii hola horta geela waa aragtaa bal bal leeyahay way marka tii adigu halkaas uu isiga looliyo isiga dhaqan yahay way adigu tii ibka uu soo xarodo walaalisay ha way maalintii tii wax isiga dareera jeexo ay mako halka buuraha iyo meeshaas isiga foofaa moogti ayuu foofaa markaa idinka raaca ha way in marka la liiso aanay intee leeg bal qiyaasi kalistan adigu tii waa neef xoraayo adigu مرة دي وحبو كدمايا مرة ادو وحبو كدراي وبدينيا وح ايمن ما هو لو حسابتم انا هاد كلسان ميدي كا عبا مسي دد كلا غدبسان سياسه هذا ادو انا هادي وانا لغا قادا مغالده دي لو قيبيايو وحالي وليبكيا ها marka markay inta cabitaankiina waxa dheer inta iibkiisana magaalada loo iibgeeyo ha way de horta geelu wax la waxay waanaadka ama xoolaha la munaafacsan kooda ugu muhiimsan baa leh heesa hawlajiye leeyeen heesa gaar loo qaadabay leeyeen suugaan bay leeyeen suugaanta wax ma ka cabsataa de suugaanta geelu way badantay haye waana boqol nooc waa boqol nooc marka teebad sheegaysa waa boqol mowjadood adigu wuxuu noo soo qaba maadaama geel jirada tahay teebadna la wadaag lahay horta way badayeen taas waa mahmahayd kero way furriye fulfulay taasay waa mahmahayis mahmahayda noo soo qaar kamida tii mahmahayis wax way geel bidhaanka wada siman geel bidhaanka wada siman geel wada sibir gudan haye geel bidhaanka wada siman geel wada sibir gudan geel laba jir soo wada mar awrka sagaal jir iyo goolka gargarinta way isku soo gaaraan dhacma geel soo sareeyaan baa loo kala guraa adigu mahmahayis way badan yihiin lama soo koobi karayaa de haye heesiisana bal heesiisa heesiisu tii adigu way badan yiro adigu marka dee uu aroorka yahay iyo marku geediga yahay mar walba tii heeskaar u leeyahay way mar waatan maraysa ayray oonkiyo saaroorkiyo ilmo wadashadu wax yar loo isku ogey ya ayray oonkiyo saaroorkiyo ilmo wadashadu wax yar loo isku ogey haye kowdi haye mar waxa wax leedahay waxba warisay waarimayne waxa naaska wari gacanada haygu warin haygu wariixin haygu wadino haygu wariixin ha way ma garatay adigu ma keesis laba sabad koob karay mana wada hayo waxa jira fanaaniinta in caadiga ama fanaaniinta horab heesay ku luqan jiray geela kaga hadlaya sida geelu dararay oo maganaysa wa heesaha ma dhigisay tahayo inuu magawa ka qaadi xulaha ilaha geel mar ulahaade adigu heestaa wada haye laakiin yar baa ka soo qaadanayaa tii okay ku luqay kowri haye wakiil ahaade geelagu warku dararay haylawalil duktay laabani dukta kowri haye warka ilaadeeray aru horta heesaha kale ee filalite aad wasi wada qabto dalxiisayaasha halkan imanayay u soo caana geel doonanaya ee wuxuu sid mudan in fursad u heli karaan sida goobtan ay shaah ku karsan ama loogu diyaariyay iyadoo shaah markaas ay karsana in ay ilaade caanihi geel oo saafi loogu cadeynayo halkan ayaa saahi oo caana geel saafi leh ka helaysa anagu anagaan diyaarsanay aniga saaxiibada kala duwan ee nala socda waliba waxaad ku diyaarsanaysaa kilaadhidii dhaqanka iyo waliba saddexdii dhagax ee la saari jiray ee shaaha lagu diri jiray Amigo
وقوب شوي أوت كجنا سنة سبوقي يسوع عن كي سوقة وهدي أذ فرصة يشان سو هاي صتو معلمها خميس يدا يوم معلمها تجمعها سيدو كله واحد فرصة هي لسائنا عن عبتو أو عدنتو عن سافية ومركز لقصو لسي جيلة أديو سيدو كلهنا فرصة هاي صتا مركز عبتو كذب إن حتى أرقادن كرتو أد مجال دادي كل الله بنكرتو أديو ستة عن سافية لصو لسي عن دب يوح كرتونا مارين ومحمد أندر MMTV هرجيزة معمل كشوة 0.5 أو هل Unlimited Internet مدة أفرادة ساعة دودة أديغو استعمالية حلمة كينان